kulanti wacan wanaagsan dhammaan ba akhyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono horumarka ay sameysay warbaahinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee baanta waxa martay noogu ah rugucada saxaafadeed oo kamida rugucadaayada inta badan ku soo jiray warbaahinta Soomaaliland ee xogalna u ah ugu horeyn in aan ku soo dhaweeyo Daawud Xuseen Xiiray oo kamid ah rugucadaayada muddada badan ka shaqeeyay warbaahinta ee ugu horeyn ku soo dhaweeyo telefishinka caalamiga ah ee Talsin TV waan dhawahay Mustafa Axmed Sabakaab iyo harwadanada Talsin TV aad ayaan ugu mahadcelinaya aad iyo aad baad u mahadsantahay Daawud Xuseen Xiiray ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa taariikhdaadii waxbarasho iyo heerkii aad ka soo bilowday saxaafadda maadaama aad muddo badan ku guda jirtay run ahaantii haddii aan ka warramo waxbarashadaydii madrasadda ilaa dugsi hoose dhexe iyo sare waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa sanad dugsiyeedka iskuul yarkayga wuxuu ahaa sanadkii 1986 madrasada waxaan ka bilaabay madrasada Sheikh Ibrahim Baraawe dugsigeygii hoose dhexe waxaan ka baxay dugsi loodhan jiray Xuseen Giire imikaas waxa la Sheikh Madar beriga waxa loodhan jiray shacabka booyska loodhan jiray Sekondarigeygii waxaan ka baxay dugsiga sare ee 26 Juun ee magaalada Hargeysa dabeytana waxaan galay 2 sanadood oo shaqo qarana oo National Service oo qaranka loo shaqeyn jiray dabeytana anigu arday ayaan idaacadda ka shaqeyn jiray Mustafa sanadkii 1984 ayaan bilaabay shaqada Radio Hargeysa ilaa maantana waan ku dhex jiraa oo shaqo kale oo warbaahinaheynba kamaan shaqeyn ayaan ku oran karaa ugu horreyn shaqadaadii warbaahineed ee aad bilowdo institutionkii horreeyay ee aad ka bilowday waa kee ama warbaahintii u horreysay ee aad ka hawl gashaa Mustafa waxay ahayd idaacadda Radio Hargeysa oo markaa runtii mabay jirin ba runtii magaalada Hargeysa ama gobolka Waqooyi Galbeed warbaahin kale oo jirta ma jirin waxaan ka bilaabay idaacadda Radio Hargeysa sanadkan ku sheegay xilligan ku sheegay anigu ardayna waan ka shaqeyn jiray run ahaantii idaacaddan oo famtooya oo dugsiga sare dhigta 26 Juun ayaan haddana habeenkii aan ka shaqeyn jiray waxaan ahaa jiray radio narrator xijiriye ayaan ahaan jiray barnaamijna waan ka qayb qaadan jiray ka mid ahaayeen imaqashii madadaali barnaamij loo oran jiray dhirtiya taaqa barnaamij kale oo loo oran jiray bandhiga radioga tala iyo tilmaan barnaamijyada ka baxa radiogana waan ka qayb qaadan jiray xilligaa markaan intaas ka soo noqono warbaahinta Soomaaliland imika markaynu ka hadlayno horumarkeeda iyo muddada laga soo bilaabo ilaa 48-kii ilaa taariikhda dhan ee ka dambeysay horumar intee le'eg ayay samaysay markaad u eegto waayadii hore ama waqtiyadii hore ee warbaahintu shaqeyn jirtay iyo waqtigan casriga ah oo imika loo gudbay hab digital ah aan oran karo way ku wada shaqeeyaan dhammaan media-yaha oo dhan ama warbaahinta aad weydiisay warbaahinta iyo xilliyadii hore siday ahayd horumarkay samaysay iyo heerka maanta ay marayso run ahaantii idaacadda Radio Hargeysa ee aanu shaqada ka bilaabay demee jirin qalabkan casriga ah isgaarsiintan casriga ah iyo adeegyada faraha badan ee wax walba sahlaya xilligaa ma jirin idaacaddu waxay ahayd idaacad ku shaqeyn jirtay qalab la yiraahdo studio oo makiinada waaweyn oo cajalada waaweyn oo wareega la geliyo meydhaha ayay ahaan jirtay waxa lagu dayay recorderiska oo ilaa 20 kilo oo ahaa runtii way adkayd qaabka loo sameeyo editingka ama marka wax la sansar gareynayo ee la edit gareynayo aad ayay u adkaan jirtay oo codka inta la dhageysto ayaa dabeyta la jari jiray meydhaha maqas baa lagu jari jiray markaad codku halku maray ogaato ayaa la jari jiray dabeyta scotch ama xabag ayaa la marin jiray dhib badan oo dee waayuhu markaa iyo duruufahaas ay khasbayeen ayuunbaa dadka ku kalifayey oo dadku sidaa ayay ula qabsadeen dhibtaasi ayaana lala soo mari jiray dabadeedna dee
waxay sameysay warbaahintu marxalada kala duwan ay soo martay maanta hadii aynu eegno horta ayaa aan ku noqday waxa jiray rikoodhadan kale kaasateebka la yidhaha yaryar kaasadka lagu rido ajadaha yaryar ayaa iyagu markaa jiray oo dabeeto markii dambe bedelay waradii waaweynaa iyo rikoodhadii waaweynaa ee lagu shaqayn jiray kaas wax lagu qaban jiray dabeeto waa laga wareejin jiray oo dib ayaa looga wareejin jiray idaacadda qaabkaasi ayay markii dhexe ay u gudubtay kadib xilligaasi waxa dhacay dagaal ayaa dhacay idaacaddii radio Hargeysa way baabaday oo dee waa la dumiyo rajiimkii markaa xilligaa jiray ayaa dumiyey oo idaacaddaasi wax jira may ahayn laga bilaabo sanadkii 1988-kii ee ay magaalada Hargeysa iyo gobollada waqooyi ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeyey ciidamadii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed jabhadii SNM iyo dowladdii uu maamulayay ciidamadii uu maamulayay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Kadib idaacaddaasi halkaasi ayay ku hakatay inkastoo markii dambe iyagu markii magaalada laga qaxay ee lakala qaxay idaacadaha wareega ee xuduudaha la dhigo mid ka mid a looga keenay dalka Raashiya taasi oo ay adeegsan jireen oo ahayd shortwave ama mawjad gaaban. Idaacadda lafteeda halkee la dhigay markaa? Idaacadda waxay dhigi jireen madaarkay taali sida noola sheegay qalabkiina way isticmaali jirtay hore oo wax qalab dambe oo casri ama isticmaali jirin waa ciidamada ayaa adeegsada oo waa nooc ka mid ah idaacadaha wareega oo gaadhi bay saareen. Kadib waxaa loo kala qaxay markii dagaaladu dhaceen dee qof waliba halkii uu dan mooday haddii noqon lahayd Muqdisho, Jabuuti, Itoobiya oo dadka intoodii badnayd u qaxeen oo ay halkaa ay ammaankooda bidayeen ay lahaayeen wad ku badbaadaysaan ahayd xilligaasi. Markaa waxaa ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa u qaxay dhinaca Itoobiya dowladda aanu shaar ka nahay. Kadib markaan muddo joogay ayaa idaacad yaroo kooban oo la odhan jiray radio SNM ayaa la dhigay xarunta Baligubadle oo imika ah xarunta gobolka Hawd oo ahayd markaa xaruntii ciidamada SNM ama xarunta dhexe ee SNM. Halkaasi ayaan dabeeto intaan ka tagay meel la yidhaahdo Wada Bariis ayaan u lugay ilaa halkaa. Kadib waxaan noqday dadkii ka howlgalay idaacadda radio SNM ee muddada ka shaqeynayay. Door intee le'eg bay ka qaadatay markaa idaacaddaasi halgankii loo soo galay Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u soo galeen jabhadii SNM? Mustafa, idaacaddaasi waxay idaacad kooban oo aan ahayn qaabkii idaacadaha caadiga ah aynu ku naqaanay ama idaacadii xilligaa jiray way ka duwanayd. Waxa ay ka koobnayd qalab aad u kooban oo awooddiisuna ay koobantahay runtii oo ahaa wax laysu keenkeenay oo la alifay oo jeneradii markaa radio Hargeysa ay abuureen oo ay alifeen oo ay ka dhigeen idaacad hawadana ay geliyeen. Idaacaddaasi raggii alifay ee hawada geliya waxaa ka mid ahaa injineer Maxamed Xasan oo mid jir loo yaqaano oo imikana jooga oo ka mid ah injineerada radio Hargeysa iyo Allah naxariistay nin kaloo injineer ahaa oo la odhan jiray Siciid Casayr oo isaguna dhintay biri dhaweyd ayaa runtii culay saaray dabeeto isu keenkeenay. Kadibna muddo ayay ku shaqeynaysay idaacaddaasi caynkaasi meelo badan runtii waa laga dhageysan jiray oo qayb weyn oo muhiima ayay ka qaadatay dhinaca barbaagandada ciidamada iyo shacabka iyo intaba oo meelo badan oo Afrikada bari ka mid ah ayaa laga maqli jiray idaacaddaasi oo waxaa ahayd noocan shortwave-ka u dhigmo kale ee meelaha fogfog laga dhageystay idaacaddaasi ahaan jirtay. Muddo ayaan ka shaqeyn jiray idaacadda aniga rag kale oo fara badan oo intoodii badnayd maanta ay joogaan. Dabadeeto waxaan odhan karaa qayb muhiima ayay ka qaadatay idaacaddaasi halgankii xorriinta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo moralkii ciidamada iyo dadka. Isbarbardhig markaad ku samayso
xaaladihii waqtiga ay ku shaqayn jireen warbaahintu ee maalinlaha ahayd weliba, bal adigoo sawir nooga bixinaya sidii lagu shaqayn jiray iyo sidii xogta lagu keeni jiray iyo xaaladoodii adigoo sawir yar naga siinaya. Wehela waxay ahayd qaabkan radio rkaliska ama ciidamadu isgaadhsiintan ay isticmaalaan, oo aanu ku ogaan jiray kolba xaaladda ciidan ee rajiimka maxamed siyaad barre sida ay tahay, isla markaasina aanu ku ogaan jiray ciidamadeenna iyo howlgallada ay sameeyeen qaabka radio rkaliska oo idaacadda iyadan ayaa mara a m aanu isticmaali jiray qaab idaacadeed, mara aanu isticmaali jiray qaab rakaal oo radio rasiifin bay ahaydo wararka halkaasaanu ka heli jiray. Markaa sideed ugu helaysaan wararka? Waxaanu ka heli jiray waxaa jira wax la yidhaha international motor scout oo ay ku wada hadlaan ciidamadu waafay ciidamadu isla yaqaanaa oo dhidha dhidha. Marka waa radio rkaliskii ciidamada. Marka markay doonayaan in muxuu ahaa ay rasaas u baahan yihiin, waxay odhan jireen cawsbaa xooluhu baahanyin ama arigu biyuu baahanyin, barkashidaal u baahanyin oo kale, waa afkarasho ay ciidamadu isla yaqaanaan. Arigii biyuu baahan yahay, geeli cawsbuu u baahan yahay, waa markay rasaasta doonayaan. Halkaa xayn adhiyaa joogta, waa ciidamada s n m oo halkaas ay joogaan. Waxa qaab noocaas anagoo la kaashanayna dad aqoon u leh, halkaasi wararka ayaanu ku yiri jiray. Dabeeto ciidamadeennuna dee intaa kolley isgaadhsiinta keliya la adeegsada waxay ahayd uun ciidamada iyo gaadiidkooda oo markay howlgalo dhacaan wixii dhibaatooyina ee dhacay ee dagaalaha halkaasi ayaanu ka soo ogaan jiray, oo wararka waxaa noo keeni jiray ciidamada howlgalka ku jiray iyo saraakiisha oo xaruntii dhexe ee SNM baanu joognaa. Dhaawacna halkaasi ayaa la keeni jiray xilliyadaasi. Waxaan doonayaa inaad magacyadoodii ii xusto idaacadda waqtigaad ka wada shaqayn jirteen, raggii idinkala shaqayn jiray, ciddaad ka xasuusato waqtigaasi, inaad magacyadooda noo xusto. Mustafow way badnaayeen, allahu naxariiste, nin Cali Calana la odhan jiray oo jabhaddii SSDF radio halgan ka shaqayn jiray oo dhintay, Cabdilaahi Ibtilani la odhan jiray oo nololkoogaa, maxamuud cabdicali beyr oo lusaaka inuu macalin ka yahay iminka laygu sheegay, kana mid noqday golihii wasiirada ee xukuumaddii maxamed ibraahim ciqaal allahu naxariiste, saleebaan aw daahir afqarshe oo isna ahaa wariyaashii waaweynaa ee meesha noogu yimid oo isna dhintay, boobe yuusuf ducaale oo mar madaxnoo ahaa muddo dheer, isla markaasina nagala qayb qaadan jiray howl maalmeedka radio s n m, cabdilaahi maxamed daahir cukuse oo isna iminka joogo wasiir ka ahaa mar wasaaradda warfaafinta, inan la yidhaahdo safiya cali yuusuf oo iyadana iminka joogta, allahu naxariistay muuse aadan yuusuf oo sutuuha barnaamijyada radio s n m ahaa, barnaamijyo badanna soo kordhiyey oo barnaamijka maanta la yidhaha xoogaal, ninkii ku soo daray layoutka ama taxanaha barnaamijyada radio s n m ka mid ahaa uu dhintay, allahu naxariisto. Waxaa ka mid ahaa xuseen cabdilaahi deeqsi oo imika joogo sutuuha barnaamijyada, xasan maxamed yuusuf oo agaasimaha idaacadaha, waxaa ka mid ahaa axmed xuseen warsame, axmed xuseen cali cawaale oo farsamo yaqaanada radioga ahaa, maxamed cabdi yuusuf oo isna farsamo yaqaanada radio hargeysa imika ka mid ah, allahu naxariistay xasan jaamac aabi nin la odhan jiray, rashiid cismaan maxamed rashiid lugay oo isna iminka jooga, injineer maxamed maxamuud xasan mijir oo aan markii dhoweyd aan kuu sheegayaan lahaa injineerkii idaacadda alifay, iyo siciid maxamed caseyr oo isna dhintay injineerkii labaad ee idaacadda ahaa oo mar dambe yimid, dhallinyaro fara badan oo khadar maxamed caakuulo ka mid yahay oo marka aad u yaraa ayaa ka mid ahaa dadkii ka howlgalaya idaacaddaasi, cabdinaasir cumar inji ayaa ka mid ahaa oo allahu naxariistay dhintay, khadar cumar inji ayaa jiray isna oo ahaa dhallinyarada yaryar ee ka hoos shaqaysa ee gacanyaraasha oo ah,
runtii waxaan ka cudur daaranayaa haddii aan cid iloobo nin la odhan jiray Cabaas oo ka mid ahaa raggii radio SDF-ta kasoo wareegay baa ka mid ahaa rag fara badan oo caankaasa ayaa jiray oo idaacadda nagala qayb qaadan jiray oo joogay oo runtii Muuse Saxar nin la odhan jiray oo isna mar xogayanoo ahaa ayaa jiray Ibraahim Axmed Maxamed Ibraahim Shiine ayaa ka mid ahaa isaguna waxaa ka mid ahaa ayoo kale Rashiid Maxamed Jambiir oo imika caaqila ayaa ka mid ahaa raggii nala joogay radio SNM. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa haddii ay jiraan cid aan iloobay oo aan ka tagay aad baan uga cudur daaran. Laakiinse waxaad tirisay intoodii ugu badnayd idaacaddii radio SNM intii kasoo shaqaysay. Waxa kale oo nin waxaa tahay in badan kusoo jiray warbaahinta oo muddo kontumeeye sanaa kusoo jiray ma jiraan intaa aada warbaahinta kusoo jirtay weli wax caqabada oo kaala kulmay inaba ma jiraan haddii ay jiraanna waxaan doonayaa inaad nala wadaagto xilliyadu way kala duwanaayeen oo xilligii aan ka shaqayn jiray radio Hargeysa waxaa ahayd idaacad kacaana oo isgaadhsiin dhinac kaliya oo aanu qofku u madax bannaanayn fikradihiisa shaqsiga isla markaana uu sii dayn jiray uun wax xukuumaddu ay ogoshahay oo kacaankii xilligaa jiray rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu ogol yahay dabadeeto haddii uu khalad yari dhaco day bini'aadan bayna aanu khaldamaynaa markaaba dembiga aad leedahay laguu qaadayay masalan haddii uu gaabo dhexeeyo maadaama narrator ahaa habeenkii oo kale oo laba barnaamij ama laba heesood aad u dhexeyn weydo doon weydo intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii nooca ahaa ama heesti nooca ahayd imikana kusoo dhawaada heesta kale ee nooca ah haddii ay isdabagalaan yacni xaggeed ku maqneyd iyo siday isu dabagaleen iyo cagajuleyn yaa ayaa qof kale kula kici jiray runtii markii dambe sanadkii 1987-kii oo ay xarakada SNM aad u xoogaysatayna way hawluhu intaa way kasii badnaayeen marka shaqada aniga waa laiga yeeriyay xilligaasi iyadoo xilliga ay raggan walaalnahay allaahu naxariisto way dhinteen ay u xidhnaayeen siyaasadda oo la nisbeynayo la lahaa marka adiguna dee waxaa tahay dadka kasoo horjeeda xukuumadda oo SNM ayaad ka mid tahay anigoo xilliga arday ahaa markaa shaqada xilligaasi waa la iga eriyay waan ka tegay waan ka maqnaa xilligaa dagaaladu dhaceen marka sababtuna waxay ahayd iyadoo SNM iyo wax lagugu tuunsan yahay dabcan caynkaasuun bay ahayd waayo dembi kale oo aan galay may jirin runta markaan sheego dee waxa laygu yidhi waa habsan ayaad samaysay manaan habsaami jirin marka waxay ahayd un qaab marmarsiiya ah oo dad la doonaya in meesha laga saaro ayuuma ka mid noqday xilligaasi marka intaa wixii ka dambeeyey waxaad iga warantaa halgankii markaa jabhadaasi ay waday dhinaca waxay kala qayb qaadanayay bahda fanka oo kale marka kaalin intee le'eg bay iyaga laftoodu ku lahaayeen halgankii lagu xoreeyey dalkan ka baxday iyo qaar kale oo ku biirayba waxa ay qayb mugle ka qaatay maan odhan karaa halgankii xoreynta xilligaa socday iyaga oo soo bandhigay riwaayado heeso ay ku kicinayaan dareenka dadka fanaaniin fara badan oo intoodii badnayd ay nooshahay qaaraha ay dhinteen ayaa ka mid ahaa dadkii halganka ku jiray xeryaha qaxootiga oo kale dadku joogaan dadka kasoo abaabuli jiray kicin jiray front line-ka ama xarumaha ciidamada ee jiidaha horena tegi jiray ruwaayada kasoo dhigi jiray ciidamada barbar geli jiray oo dhiiri gelin jiray runtii waaxda fanku waxaan odhan karaa qayb muhiima ayay ka qaateen anaguna dabeeta waan u baahan jiray suugaantaasi iyo gubaabada ay fanaaniinta iyo abwaanadu ay ku dhiiri gelinayaan ciidamada iyo shacbiga isla markaasina
waxaan oran karaa guushii xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabaha soo dedejiyey ayay ka mid ahayd. Waxaan filayaa markii lagu dhawaaqay madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland 1919-kii waxaad ka mid ahayd wariyayaashii goobjoogga u ahaa goobtii lagaga dhawaaqay iyada lafteeda, bal waxaad naga siisaa warbixin kooban iyo adigoo noobal dhaaminaya sidii ay wax u dhaceen waqtigaas. Mustafa, markii lagu dhawaaqay 18-kii May 1919-kii madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burc ayaa lagaga dhawaaqay. Habeenkaa waxaa warka akhriyayay Xuseen Cabdulaahi Deeqsi oo joogay studiyaha. Dareen gaara ayuu habeenkaasi lahaa. Magaalada Hargeysa, madaxfiix fara badan iyo hubka dirandoorka u dhaca oo aad u badan ayaa habeenkaasi aad looga riday, aad ayaa loo dabaaldegay. Dareen gaara ayay lahayd. Anigu maan joogin magaalada Burc, markaa Hargeysaan joogay, laakiin habeenkaas wuxuu ahaa habeen xiiso leh oo dadkuna ay aad ugu diirsadeen goonistaagga iyo ku dhawaaqidda xornimada Soomaaliland. Yacni qof waliba halkuu joogay ayuu hubka u haystay, noocudunaba ahdee ayuu ka riday isaga oo dabaaldegaya. Markaa dayaankii iyo sawaxankii rasaastu Hargeysa dhinacyadeeda ayay isqabsadeen, maadaama ay Hargeysa ciidamadu aada ugu badnaayeen oo ay markaa hubaysnaayeen. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen aad iyo aad dadka reer Soomaaliland qiimo ugu fadhiya oo taariikhda ku suntan. Dambeeyey ku dhawaad 30 sano, 30-kaas sano waxaa kobocay oo kor u batay warbaahinta, goobihii warbaahinta noocay doonto ha ahaatee, hadday noqoto wargeysyo, hadday noqoto TV-yo, ayaa dalkii ka samaysmay Soomaaliland. Markaa wargeysyada iyo websaydada iyo TV-yada batay waxaa ka shaqeeya oo uga shaqeeya dhalinyar u dhashay Soomaaliland. Waxaan doonayaa kelmadda aad halkan u maranayso da'yarta saxafiyiinta reer Soomaaliland ee TV-yada kala duwan ama caalamka ama dalka dibaddiisa u shaqeeya, kelmadda aad halkan u maranayso. Mustafa, kobac badan ayay samaysay warbaahinta Soomaaliland xilligii dalka dib looga soo noqday ee dib u xoreynta. Waxaa dalka kasoo bixi jiray jaraa'id, kusoo bixi jiray waraaqahan A4-ka loo yaqaano oo stencil machine lagu rogi jiray, oo dhib fara badani ay kasoo gaari jirtay dadkii daabacaya xilligaasi. Wargeysyada waxaan ka xasuustaa wargeyska codka Hargeysa, Jamhuuriya, Xurriyo iyo qaar kale oo badan ayaa runtii halkaasi lagu soo saari jiray oo dadka loogu gudbin jiray kolba wararka jira. Rag saxafiyiina ayaa markii dalka dib looga soo noqday gunu xamar ka yimid, way ka mid ahaayeen Xuseen Cali Nuur, Cabdulaahi Aadan Cumar Wayab, Cabdiraxmaan Yuusuf Artan oo golaha wakiilada, waxaa ka mid ahaay oo kale Cumar Qaadi la odhan jiray, Faysal Fadle ayaa ka mid ahaa raggaasi. Runtii dadaal badan bay sameeyeen, dhib badanna way kasoo gaari jirtay. Habeenkiina aad ayaa loogu soo jeedi jiray oo khasaare badan iyo culays badan iyo soo jeed badan ayaa kasoo gaari jiray. Dabadeedna tallaabo ayay hore u qaaday juhdigii ay sameeyeen qolada saxafiyiinta ee aqoonta saxafadeed lahayd. Dhalinyaro fara badanna way ka aflaxeen oo way ka wadashaqeeyeen. Kadibna markii dambe waxay samaysteen wargeysyo ayagu leeyihiin, wargeysyada way bateen oo idaacadda radio Hargeysa iyo wargeysyada kooban ayaa wararka la soo gudbin jiray. Idaacadduna waxay ta keliya ee lagu firan jiray ee iyadu runtii meelo badan gaari jirtay xilligaasi, dadkuna ay kaga daydeen qaabkan warbaahineed ee warka loo gudbiyo iyo broadcastingka. Dabadeeto saxaafaddii ama wargeysyadii tallaabo ayay kor u qaadeen oo waxaa alaahu xalisini la odhan jiray Maxamuud Cabdishide, Tuur Cabdishide ayaa madbacad buu keenay. Madbacadda wax ku horreysay tuu magaalada Barbara xilligii marxuum
warbaahintii laga keenay oo la odhan jiray Home Tribune ama geeska Afrika qarni Afrika ayaa muddo soo baxaysa kooban kadibna way istaagtay mandiq bay soo bedeshay oo qaabkii A4ka ahaa markii tii horeysay wiiday markii dambana waxa noqotay dawan wargeyskii la odhan jiray oo imika shaqeeya waxa markaa jamhuuriya ayaa markuu maxamed cabdishadeey keenay madbacada casriga ah qaabkan jiraadka caalamka oo kale ayay u gudbeen wargeysyadii qaarkood oo wargeyskaasi ayaa daabici jiray waxa daabici jirtay madbacada uu keenay maxamed cabdishadeey dabadeedoo jiraad aad u fara badan ayaa qaybka u tis qaaday oo u hana qaaday oo akhriskoodii iyo xaggii iibka intaba isbeddel weyn baa ku yimid dabadeed warbaahintii way xoogaysatay aqoontii saxaafaddu way badatay nimankii saxafiyiinta ee xilliga aqoonta lahaa tababaro ayay siiyeen dhallinyaradii dabadeedna waxaa timid idaacad shortwave-ka oo waxaa nagu caawisay dalka Yemen muddo idaacaddaas shaqaynaysay meelo badana waa laga dhagaysan jiray wax badan ayay ka tartay dhaqdhaqaaqa iyo habka maamulka iyo isgaadhsiinta dhinaca xogta ee gobollada iyo degmooyinka dalka dabadeedna qaabkan casriga ee maanta ku shaqaysa way adkaayeen runtii qaabka sidaan hore uga soo sheekeeyey habka wararka lagu helaa iyo guud ahaanba qaabka qalab loo helaa aad bay u adkaayeen markii dambe dee qaabkan casriga ee maanta musafow ku shaqaysa ee la kowsateen dhallinyaranidan dambe ayaa warbaahintiisu bedeshay oo maanta technologyka halku marayo waa adagtaya siday u sahlan tahay hababka wararka lagu helaa dabcan aad bay u sahlan tahay oo waa hab cusub oo digitala markaynu ka hadlayno hal qodob baynu yaradu istaagi doonaa wadaniyadda waxaa la yidhaahdo warbaahintiinii hore ee waqtigaasi halgankaada ku jiray iyo warbaahintan waqti xaadirkan ka shaqaysa Soomaaliland dhexdeeda markaas burburku dhig ku samayso wadaniyadoodii kuwiina halganka ku jiray iyo kuwan maanta waddankoo nabada telefishinada kala duwan wararka gaadhsiiya bal taa lafteeda adigoo waxoogaa faahfaahin ka bixinaya anuu aada soo koobayaa warbaahintii hore iyo qaabkii wadaniyadda yacnii warbaahintu waa bridge isku xidhaya dadweynihii iyo institutionkii ama idaacaddii ama telefishinkii ama jaraa'idkii ammaano ayaa qofka wariyahana saaran sidaad ogtahay inuu isaga oo ah madax bannaan inuu ilaaliyo haddana wadaniyaddii aada ayay muhiim u tahay laakiin haddaad tidhaa waan madax bannaanahay oo sidaan doono ayaan u sheegayaa wax kasta waan kashifayaa aada ayay runtii u adag tahay marka qofka wariyihii xil baa saaraa xilkaa saarana waxaa inuu ilaaliyo wadaniyadda iyo anshaxa wariyanimada intaba way jireen xilligii socodbaradka la ahaa in jaraa'idku ay wax walba sheegi jireen oo xataa erayo khatara ay ku dhawaaqi jireen oo dadka isku diri jiray ama iska horkeeni jiray ama fadqilalo iyo xanaf abuuri jiray annagu xilligaasi maadaama aanu ahayn warbaahintii dowladda korkaanu iska taagi jiray oo aada ayaan u ilaalin jiray maadaama ahayd idaacaddii dowladda aanu ka shaqayn jiray laakiin waxaa jiray kolley dad iyagu odhanaya ku iibi wargeyskaaga ama adigu magax ku hel berigii hore dee waa la qofka dembi galaa dee dembiiluu ahaan jiray oo waa laga xushoon jiray laakiin beryihii dambe waxaad moodaysaa baa qofka la xidho ama dembi cad galaa in uu magac uu ku raadiyo dembi uu galay halkii la odhan jiray ninkaasi waa dembiilo oo falfool xun oo meel ka dhac ku ah saxaafaddii ayuu ku kacay iyo qarannimadii ayaa maanta laga yaabaa in magacba waxa lagu hadlayo oo wargeysyada ha ku qoreen oo muddaha kaa sheekeeya inay ragga qaar haynkaa u fikiraan markaa fariintaan u diraya maanta waxa weeye waxaanu la hadlaynaa dad iga aqoon badan oo macallimiintiina ay ka mid yihiin dad aan isku mid nahay dad iga hooseeya oo ahaa dhallinyaradii aanu annagu waxbaray guud ahaan fariinta aanu diriya waxa weeye in qadiyadda Soomaalilan meel looga soo wada jeedto waayo ma arkaysid haddii aad idaacadaha
عالمك هي تلفشن هذا اللي جيتو هي جو تشالنج هي كيف هي تريد أكو سمينا يا أما سيره هذا هو سشيعي أنت بدنا واحد كم ديسي إن أي إيراليان سرتا هي وحيا بها هو سيعود حيا أي آدو إيراليان أو أي داود يال كاسي وحوها داود حسين حيري أو كمد أه روغ عدايد الرئيس ومالي لان اسلاماركانا انت بودن كسو شقيل يي مهند دا صحافاليد عم بصحافيني وحايدين دا ديهين يي برنامج كان انيقو اه مصطفى احمد سمكاب